soo dhawaada reer nabad iyo nolol anigu habeenkii baarlamaanka ishirayeen ee subaxay baarlamaanka ishirayeen habeenkeedii baan live soo galoon idiin sheegay dalka soomaaliya inuu guuleystay baan idiin sheegay waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa oo u hambalyeynayaa hooyooyinka soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka soomaaliya hooyo waa kugu faanaa aabayaasha soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka soomaaliya aabba waa kugu faanaa waxaad caalamkii dareensiiseen iyo cadowga ummadda soomaaliyeed waxaad dareensiiseen in dalkannaga uu leeyahay baarlamaan xor ah baarlamaan damiirkooda uu nool yahay baarlamaan caalamka soomaaliyeed ee buluug ah ku faana inuu dalkannaga ka jiro ayaad dareensiiseen afarta maangaab ee aan qarsanin inay cadowga u shaqeeyaan waa laga guuleysanayaa soomaali aragtay lana fashili soomaali aragtay waana la fashiliyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo cadowga waxa u caddaatay inay shacabka soomaaliyeed ay jecel yihiin waxaa cadowga u caddaatay in soomaaliya damiirkeedii weli uu nool yahay oy soomaali kuwii soomaali loo yaqaanay ee cadowga iska dulqaaday kuwii soomaaliya loo yaqaanay ee gumaysiga diiday in weli ay nool yihiin oo dhiig soomaaliyeed oo damiir le weli inuu jiro cadowga waa dareemeen ka baxnay kumeelgaar ka baxnay inala quursado ka baxnay kenyaan inuu yidhaahdo farmaajaan ka qaadaya qaadkan ku sii deynaya ka baxnay in safiir waddan kaleeto uu madaxdannada u hanjabo uu yidhaahdo ciidamada amisom ayaan kaa kaxaysanayaa ka baxnay maanta waxaan ku faanayna waxa weeye wiilashannada soomaaliyeed oo tababaran oo la yidhaahda harmacad oo la yidhaahda gorgor oo la yidhaahda danam maanta waxaan ku faanaynaa in hooyooyin soomaaliyeed iyo aabayaal soomaaliyeed oo damiirkooda uu nool yahay inay golaha baarlamaanka soomaaliya ay ka tirsan yihiin diiday si cadna u sheegay in imaaraad iyo kenyaan uusan saameyn ku yeelan karin baarlamaanka soomaaliya soo dhowaada marka cadowgii horta quus buu taagan yahay cadowgii ummadda soomaaliyeed ee diiday in hor loo socdo ee diiday in la heshiiyo maanta quus buu taagan yahay reer nabad iyo nolol maanta waan idinka farxiraya anigu warka mar walba sida uu yahay ee daacadda ah ee weliba wanaagga uu ku jiro ee weliba dowladnimada soomaaliya ku jirto yaan idiinsa hor dhiga reer nabad inuu cajalada sheergareeyo sheergareeya oo wanaagan iyo magaraysaaya duqbilow mucjisadii facebooka beech walba ku tuura dirmacaan anigu qabiil ku faani maayo oo odhan maayo reer hebel baan ahay reer hebel magaraysaaya ku oda qiiraysan ka farxin maayo waxaan ahay muwaadin ka farxiya hooyada soomaaliyeed ee tuulo soomaaliya ka mida degan ee sugaysa dalkeeda inuu hagaago taasaan ka farxiya aabba soomaaliyeed oo qurbaha joogo oo magaraysaaya barafkan ku daalay oo sugaya dalkiisa in wanaag laga sheego kaasaan ka farxiya aan isku qabiil ahayn kuwa qabyaaladda ee qurunka aamisan ayaan waan ku ciyaaraynaa sidii fataatiirtii baan ku ciyaaraynaa dhegeyst marka war farxad leh oo idinka farxiyaan idiin sheegaya axmed madoobe iyo deni axmed madoobe iyo deni maanta waxaa la hor fariisiiyey ayagoo erga raggii kaleetee maamulada kale xukumaya ee u yimaadeen yaa maanta waxaa la hor fariisiiyey gabar yar oo qurux badan oo caddaane oo labis magaraysa aan caadi ahayn soo xiratay oo bahdilaadda tii ugu xumeed ku samaysay yaa la hor fariisiiyey dhegeysta oo hadalkan aad u dhegeysta waxaan sheegayo waa xaqiiq wey gabar yar oo caddaane safiiradii xataa raggan magaraysa inay bahdilan yihiin markay arkeen raggan markay arkeen inay rag magaraysaaye aad u bahdilan yaa gabar yar oo caddaane oo si fiican loogu soo labisay oo magaraysaaye madaxa loo soo qaawey yaa loo horfariistaa si horfariisto hadal baa lagu yidhi dani bucbucow sheekee axmed geedanaarow hadal baa lagu yidhi waxaad diidan tihiin iyo waxaad rabtaan inoo sheega lagu yidhi dalkan dowlad buu leeyahay idinka ayaa idinka annagana codsaday oo yidhi gaaladan la fariisanaynaa safiiradan la fariisanaynaa idinkaa nagu yidhi bal waxaad diidan tihiin ed la wareegaysanayseen eed nagu codsateen noo sheega dhegeysta mar axmed madow iyo deni wiyagii lasoo dhaafo waxay ku dhegaraayeen oy diidanaayeen madaxweynaha dalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxay lahaayeen farmaajo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ha saxiixo inuusan asaga taliyaha ciidanka ahayn waxay beesha caalamka iyo doodooda ahayd madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ha noqdo shacab ha noqdo oo kuraasta dhinaca leenkaase ha fariisto dhegeysta waxaasay ku doodayeen beesha caalamka waxay taagneyd war ninkan asaa madaxweyne dalka ka ah
weli lama bedelin ma garanaysaa qodob waxaa jira dastuuriga oo sheegaya hay-adaha dastuuriga inta hay-ado kale dastuuri ay ka imaanayaan kuwii dalka xukumaya sii haynayaa sheegaya dalkan wa madax bannaanya ku qaldami mayne bal waxaad rabtaan noo sheega madowe iyo dani maya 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 ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed farmeejo ha wareejiyo ma garanaysaa shirka markii la galayo asoo shacabe oo suudka aan tahay wadan halkaa ha fariisto ayay beesha caalamka la sursa beesha caalamku waa gadgadinaysay waxay ku leedahay war ka jooga war meel xun baad ku socotaane dalkan waa dal madax bannaane bal joojiya lagu lahaa axmed madowe iyo dani ayagoo barta u marayso oy barta u taagan tahay yaha mucjiso duufaan siyaasadeed ah yaa halmar ku kacday anigu shalay iyo daraad live idiima soo gelin ayagaan dhegaysanayay ayagaan daawanayay waxay ku hadlayaan iyo qaabkay xanuunka u gaaray iyo dareenka ay dareemeen dalkan inuu dowlad ka jirto dareenka ay dareemeen dalkan inuu ciidan leeyahay dareenka ay dareemeen dalkan inuu baarlamaan leeyahay yaan daawanayaan oo Duqbilow saa u daawanayay idinkuna inta sabaha jecel ee wanaagga jecelna saasaa u daawanaysan dhegaysta markaa baarlamaanka soomaaliya yaa isu yimid lagama doodaynin ku darsi wax la yiraahdo cid ka doodaysay male nimankan in hor loo socda diideen in la heshiiyana diideen in baasha ma garanaysaaye doorasho la aadana waa diideen baarlamaankii soomaaliyeed ee sharafta lahaa marka laga reebo mahad oo konton jir ah oo asaasaqay oo laba ma garanaysaaye xataa galaaska saddexaad aqoon aanan haysanin iyo dhuxulow ood ogtihiin ma garanaysaaye qaabkay siyaasadiisu tahay in adeerkay ra-iisul wasaaraha laga dhigo toddoba daqiiqo markii looga qaadayna ma garanaysaa dhulka isku qaracay ee yidhi dowladda soomaaliya waan burburinaya iyo xildhibaan firimbi xasan firimbi booskara iska lah xasan firimbiow ninkaaga reecal wanaagow booskan anaa iskale oo xaqulaada kheyr waana kaa qaadanaya dhigiisho iyo xasan firimbi yaa magaraysaaye fooda kici waxay diideen lama yaqaano laakiin waxay magaraysaaye waxay diidanayeen lama garayn waxay rabeen lama garayn laakiin waxay dareemeen oy arkeen baarlamaanka soomaaliya oo ka kooban 320 xubnood ka kooban in ay yihiin nabad iyo nolol inay yihiin dad madaxooda xor u yahay inay yihiin dad gumaysiga ka kor inay yihiin bay dareemeen gabdho soomaaliyeed hooyooyin soomaaliyeed dhalinyaro soomaaliyeed oo calankoodii sumeeyo oo calankoodii kor u hayo oo dowladnimada ma garanaysaaye inay socoto dalkan madax bannaaye bay arkeen lagama doodayn wax ku darsa laakiin waa dhawaaqeen xoog bay waxay ku qabsadeen meeshii jambarkeed xoog ku qabsadeen waa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya xaafidullah uu fariisanayay yay xoog iyo isbaaro iyo mindiyo iyo misbaaro ayaa wataan yay xoog ku fuuleen dhegaysta beesha caalamka la tusay soomaali baa la tusay afartaa mooryaan ee qabaa'ilada ku faano ee qabiilka aaminsan ee qaranamada soomaaliya qabiilka kale weeyay yaa la tusay dhegaysta dani axmed madowena konteynarkay ku jireen waxay islahaayeen dadkiibaad jilciseen dadkiibaad qabiil barteen dadkiibaad magaraysaaye xumaantii ku beerteen xildhibaanadii baa kala jabi doono nin walba qabiil buu aadi doonaa qabiil baa magaraysaaye baasha noqon doontaa taageeraad ku dhex yeelan doontaan xildhibaanada soomaaliya ayay islahaayeen beesha caalamkana t v-ga laga wada daawanayo annagoo dhan waa daawanayno nimankii mooryaanta caayibay gabdhahanagii soomaaliyeed ee xildhibaanada hadusha kaga tureen nin weyn oo gar leh oo kenya ku shaqaysato oo loogyaho cawaana yaa hooyo soomaaliyeed caaye waa daawanayseen kuwa horta dowladnimada soomaaliya ka soo horjeedo waa kuwa iyaga beesha caalamka aragtay axmed madowe iyo dani waa arkeen axmed madowe iyo dani waxay arkeen dalkan inuu dowlad leeyahay axmed madowe iyo dani waxay dareemeen in dalkan uu baarlamaan leeyahay axmed madowe iyo dani waxay si cad oo bareera u qareen dalkan ciidan ku filan oo difaaci kara amnigiisa oo cadow ka difaaci kara inuu dalkan leeyahay bay dareemeen beesha caalamkii baa saaka ilaa iyo xalay hadda waa la fadhiyaa shir jaraa'id bay qaban doonaan waadnad maqli doonta waadna dhegaysan doontaana dhegaysta waxay yidhaahdeen beesha caalamka markay yihiin waxay yidhahdeen axmed madowe iyo deg deg baa waxay ku codsadeen inay beesha caalamka hor fariisamkasaa lagu yidhi qaarkeen mashquul baanahay dowladahanagi iyo hawshanadii baan wadnaa gabdhaan idiin soo diraynaa baa la yidhi gabdho yaan idiin soo diraynaa oo xafiiskanaga kalkaaliyaalka yaan idiin soo diraynaa baa la yidhi waad tusaya sawirka dhig wataa gabadhaa baa la hor fariisiyey waad arkaysaa maru maleynaya wakuwaa ragganagii waa raggii madaxda ahaa weye waa raggii magaranaysaa ee maamulada dalka soomaaliya hogaaminaya wey gabadhaa quruxda badan ee magaranaysaaye shaatiga kaakiga wadato ee laandheeraha ah ee magaranaysaaye midabkeedu caddaanku yahay ee waddamada yurub ka soo jeedo yaa raggii soomaaliyeed ee madaxda sheeganayay raggii soomaaliyeed
ee madaxda sheegay ragii Soomaaliyeed ee oray umada Soomaaliyeed masiirkanaga masiirkeeda yaanu ka hadlayna gabadhaas aan loo soo diray dhageysta markay arkeen baarlamaanka nagi markay arkeen ciidanka nagi markay arkeen dalkan in hor loo wadayo markay arkeen laban inoo isku reere inaan loo joojinayn markay arkeen yaa gabadhaayar ee laan dheeraha ah ee aan gudneyn ee magaraysay cadaaka ee secretaryga xafiiska yaa loo soo diray dhageysta wallahi oo billahi waa ragii madaxda aawi xataa wadamada islaamka ee caalamka gabdhaha cadaanka ee safiirada u shaqeeya madaxa waxaa loo saaraa mar yar maadaama dalka uu muslim yahay oo maadaama marka wadankaasi dal islaam yahay si kaljarkooda iyo diintooda loo ixtiraamaa gabdhaha yar ee secretaryga ee safiirada u shaqeeyo markay wadamada caalamka madaxdooda la yar kulmayaan madaxay waxay yara saartaan mara yar oo magaraysaaye ixtiraam oo respect oo lagu ixtiraamayaa loo saaraa gabadhaa yar laan dheeronimo madaxay soo banaysatay timahay magaraysaaye jeel waxay soo marsatay balaayay soo marsatay xabadkiibay qaawisay markaasaa lagu yiri raggiina waaweyn raggiina waaweyn raggiina waaweyn ermacana ila hadla lagu yiri aad iyo aad ila hadla wataa wallahi billahi ila hadla lagu yiri oo ila hadla oo ii sheega lagu yiri dalkiina maxaad ku burburaysaan wataa wataa markay sii jeedana wataa markay soo jeedana wataa soo arkaysaa baru maleynaya raggii soomaaliyeed wey waa raggii soomaaliyeed weeye raggii soomaaliyeed weeye qaabkaas sida loo gelay aad iyo aad soomaaliyeed dhegeys waa raggii soomaaliyeed ee madaxda sheeganay yaa secretary loo soo diray waxba taas ii tari meyshe xaq waxa jiraan idinka daba geenaya dhegeys axmed madoobe iyo dani doodooda marka hore waxay ahayd baad idinku yiri farmaajo xilka ha tiriyo maadaama xilkiisii uu dhammaaday oo waqtigiisii february 8 ee ku ekeed xilkaa tiriyay axmed madoobe iyo dani meesha la yimaa game change baa dhacay marka waa hal mar bay siyaasadda axmed madoobe iyo dooday wateen iyo hooshay ku dagaalamayeen yaa hal mar wiigii lasoo dhaafay hal maray sidaa isu wareejisay hal mar yaa sidaa isu wareejisay dhegeyst axmed madoobe oo gada ku gorgortamayo yaa ninkii cabdirashiid jaran ahaa yaa hal mar ka hoosba iyo ciidan 400 iyo technika u watay yaa hal mar dowladda dhinaceeda kala maray qodaxdii inagu taagneyd ee dhinaca gada nooga taagneyd baa naga baxday dad dhegeyst hal mar baa waxaa dhacday nimankii oo laha horna loo socon maayo dalka anaga mas-uulka baqbaqbaq iyo qayli ku jiro yaa baarlamaanka nagii soomaaliya oo tiro badan oo aqoon-yahanna oo gabdho iyo wiilal isugu jiro oo laan dheerayaala yaa maalintii magaraysaaye sabtida fariistay jimcaha habeenkeeda sabtida daruurteeda yay fariisteen axmed madoobe iyo dani waxay arkeen baarlamaanka soomaaliya inuu xawli ku socdo axmed madoobe inuu jaran ka hoos baxay buu arkay siyaasaddiiba hal mar dhinac kale isu wareejisay axmed madoobe iyo dani waxaa lagu yidhi mid un wayna qaataan ma dabeeshan dabeel la celin karo ma dabeeshan dabeel la celin karo dabeeshan dabeel la hor istaagi kara ma daniyow iyo axmed madow gabadh yareeda warqad ay u soo dhiibeen safiiradii iyo akhrash axmedo dani waxaa lagu yidhi ermacaan shirkan afasoniya hadduu fashilmo farmaajo iyo baarlamaanka soomaaliya waxaa weeye duufaantooda cid celin karto haba yaraatee ma jirto duufaantooda cid hor istaagi karto haba yaraatee ma jirto farmaajo laba sano oo magaraysaa dadkiisii iyo shacabkiisii iyo baarlamaankiisii iyo culimmadiisii iyo aqoon-yahankiisii ay dhabarka u saaran tahay yaa wallahi laydinku durdurin annagana wadamadanadii baa loolaga yeeraya oo diyaaradaha inoo ingeer inoo howa waa bixi rabnaa oo magaraysaa waxaan isu soo diyaarinaynaa caleema saarka magaraysaa farmaajo isu soo diyaarinaynaa aad iyo dhegeys axmed madoobe iyo dari waxaa weeye waxay ka tanasuleen qodobadii adkaa ee laysla mari lahaa ee kibirka ahaa ee bahdilaada ahaa ee magaraysaa qaabka daroorta oo ka tanasuleen waxay yidhaahdeen farmaajo inuu shirka daadihiyo oo magaraysaaye uu gudoomiyaha ninka shirka wadayo ee madaxweynihii ah ee magaraysaaye laandheeraha ee la hor fariisanaya inuu noqdo farmaajo waa ogolaadeen waxay ka tanasuleen qodobkii ahaa farmaajo inuu magaraysaaye ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo magaraysaaye awoodda madaxweynenimada dalka soomaaliya inuu saxiixay warqadda ku wateen ayagana waa ka tanasuleen dhegeysadalka beesha caalam gabadhaa yartay usoo dirtay waxaa lagu qasbay axmed madoobe iyo dani in magaraysaaye farmaajo ay hor fariistaan oy farmaajo la garrabaan oy farmaajo waxay isku fahmi waayaan beesha caalamku markaasi ayadoo laandheerayaale markaasi ee isku daydo oy farmaajo barido oy ayaguna olredi waxay yihiin baa la arkay lala fariisto la yidhaah war sidan ka daaya oo sidan u wada dhagaysta axmedoobe iyo dani marka hadal yaana idinku daalan axmed madoobe iyo dani laba opson keliya
الله فرماجة أغلب بدنا الله الدولة دنا أغلب بدنا الله رج الدو فرماجة الله شقي إم قرس الله تليا سوا الله أغلب بدنايا الله رج وحبرتي أو بوقت أخريو أو قرر يا سياسة أو نمك عيار يا سيد عروتي يا الله عيار وحي برتين دولتكم الجار وحي برتين ما دحويلة أنا قول هين وحي برتين نقال هذا مقرس هذا الكي كتر هذا أمرينا يا إن مقرس هاي وح الوح يوديتاي يا برتين waxay maanta arkayaan nin Soomaaliyeed oo wax bartay oo aqoonyahay markay damcaan inay liidaan markay damcaan ay hoos dhigaan waxa way duufaan kale meel ka kacays oysan caburin karin oysan qari karin Axmedow iyo Dani laba hortaala marka shirki maanta furbi lahaa saaka Muqdisho la isugu imaan la baarlamaanka ee looga doodi lahaa magaraysaa coronavirus looga doodi lahaa dib baa loo dhigay masha Allah dib baa loo dhigay ee la yaba garaysaa maalinta arbacada hadii loo baahdo coronavirus baa laga doodayaa coronavirus ayaa laga doodaya oo dib loo dhigi doona insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo Axmed Madob iyo Dari laba arrin kaliye yalla soo dhig shirki 17 September ee ayaga la yimaadeen ee yiraahdeen doorashada dadban baa la galaya muwaadiniinta Soomaaliyeed madaxa kaga istaageyna cod ma lahaan karaan qabiilada nada iyo reeraha naga yaa u soo xulaya qabiilada kale xildhibaanadooda ee Soomaali godobta ku ahay yaa lagu yiri idinka la yimide ka 17 September ee aad soo dhigteen dawladda Soomaaliyeed ee baarlamaanka raasixiyay adar ku socdo waa diideen soma Soomaaliya dawlad bay leedahay baarlamaan baa jiro magaraysaa ra'iisul wasaaraha jiro madaxweynaha jiro coronavirus kooda ha ka doodeen baa lagu yiri coronavirus kay ka doodayaan ha ka doodeen baa yiri madaxweynaha Axmed Madob iyo Dani marka hoos maanta guusha ee rennabad iyo nolol iyo inta wanaaga jacel iyo taficilaata jacel maanta guushay gaaree waa wey Axmed Madob iyo Dani inay hoos u soo dhaceen inay hoos u soo dhaceen qabkii iyo qaabdaradii ay aaminsanaayeen inay xaqiiqda ogaadeen oo ogolaadeen madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu hoggaamiyo shirka ay magaraysaa barta ka socda inay soo hor fariisteen madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi dhaas ku qabta markaad Farmaajo leedihiin ee sheegaysaan waxaan waxaa weeye waa inaad dhaas ku qabataan waa inaad aragtaa Farmaajo oo madaxweynaha dalka Soomaaliya waa inaad sawirataa Farmaajo oo ciida ka naga dhisay waana aragtaa Farmaajo oo galgalgalkii iyo garaysaaye kuwi la shaqeysanayay shisheeyaha la shaqeysanayay oo chicken laga wada dhigo container ku jira waana ku sawirta waana aragtaa dalkaaga wanaagsan Farmaajo radiyallahu anhu guulays umada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abayaasha Soomaaliyeed iyo ku garab taagan cadaw kasta iyo shisheeye kasta waa ka guulaysanayna muddaan dagaal iyo dagaal sokeeye iyo qabyaalad basal ah oo mar walba laangaab la iska dhigayo isaad ugu doodaysa reer laangaab lagaaga dhigay ku soo daal dhageysto barka Axmed Madob iyo Dani maanta miiska waxay soo shir jiraayd baa laga marayaa maanta miiska waxa u saaran inay hor fariistaan amiirkii ummadda Soomaaliyeed oo darajadiisii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u saaran tahay in magaraysa ay soo hor fariistaan inay madaxweynaha Soomaaliya qiraan inuu yahay ninka looga dambeynayo hoggaanka shirka ay soo hor fariisan doonaan taasaa maanta miiska saar haddii kale ay diidaan arbacada coronavirus ayaan ka doodeyna dhageysi marka afartii xabo ee frimbiga la ordeysay ee asaasiga ee 17 jirada dhaqaalaha iyo ummada Soomaaliyeed magaraysaa ee cuntadooda iyo dhaqaalaha lagu talgalay waxbarashada boobay ee luluushka bartay ee in magaraysaa ee dhaqaalaha dabka loo galiyo bartay waa ka mamnuuc dalka sharci buu leeyahay dalka nidaam buu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed xeerosaad buu leeyahay qofkii ku xad gudbana uu qabanayo qofkii ku xad gudbo uu qabanayo fowdadii soo dhamaatay isbarbaryaaci waa soo dhamaatay dhageysto marka qodobkaasa marka maanta meesha yaal waa la soo fariisanayaa waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya yaa shirkan hoggaaminaya way hor fariisanayaan ayagoo ogol in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya laakiin xilkiisii ka dhamaaday diyaarna u ah in dalkan ay doorasho ka dhacdo diyaarna u ah inay dalkan Soomaaliya doorasho ka dhacdo weliba doorashadii lagu heshiiyay 17 September hadday diidan Soomaa oo way diideen baarlamaanka Soomaaliya coronavirus ka doodaya dalkan bay meel loo hoggaaminayaan insha Allah haduu Ilaahay iraado dadka Soomaaliyeed bay ku soo noqoreysaa wad halka markay baasha bareyso waa qodobka baadha taagan way ogolaadeen rag waana farxad wey ragii container ku jiray ee madaxweynaha quursanayay ee lahaayeen amniga niqniqna ku hay maanta ayagoo dantu ay ku qasabtay maanta ayagoo ogol oo magaraysa wax walba ogol iyo madaxweynaha soo fariisteen insha Allah haduu Ilaahay iraado waxaan rajaynaynaa labada dhinacba reer nabad inuu anaga guul bay noqoto
labada dhinacba guul bay nootay qarsan mayna guushayn waana guul u soo hoyanayso hooyo walba yaabo walba Soomaaliyeed u soo hoyanayso hadii 17kii heshiiskii la gaaray September uu hirgalo doorashada aadayna annagu waa isku kalsoonahay hadaanu nahay muwaadiniinta nabad iyo nolol hadaanu nahay dadka taageersan madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu wanaag qabtay uu soo baxayaa xildhibaankaygan ku qasbaya inuu u codeeyo madaxweyne farmaajo xildhibaanadaydan ku qasbaya inay u codeeyso madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane farmaajo hadii one man one vote ay noqoto oo shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaankayga magarisay go'aan ka soo saaraan oo la yiraahdo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed awooddooda hal xaqiijiyo oo qofkay doonaan ha doortaan ma sha Allah shacabka Soomaaliyeed budlaan joogo shacabka Soomaaliyeed Jubbaland joogo shacabka Soomaaliyeed Hirshabeelle joogo shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed joogo shacabka Soomaaliyeed Galmudug joogo waxa weeye waa dad jecel wanaaga Soomaaliya qabiilkay dooran han noqdaan waxay u codeynayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa quruxda badan ee badda inoo soo celiyay tiimkiisa aqoonyahanada ee Kenya daraysiyay Soomaaliya inay madax bannaan tahay tiimkiisa ka soo shaqeeyay in hawadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo dalkayga Soomaaliya tiimkiisa quruxda badan ee badii Soomaaliya dagaalkii intay jilbka u dhigteen Kenya kaga cararsiyay Kenya ku qasbay inaysan soo fariisin kuraastii loogu talagalay inay dooda kaga qayb qaadato tiimkaasa loo codeynaya oo soo noqonaya labada kaar baa anaga ku guuleysanayna hadii 17kii September ay noqoto madaxweynaha Soomaaliya intaad arkayseen baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed oo dhan ayaa taageersa dhageysi markaa waxaan arkayaa dad waaweyn oo dhiman raba oo dhiman raba dhinta nafsada ilaahay idinka qaado 70 jir maanta qabiil aniga ii horseeday 80 jir maanta sii dhimanayo oo qabiil ii horseeday ayaa dalkan u bixiisi baanahay dalkan u bixiisi baad ku ciyaarteen qabiil dooni mayno qabiil waa basal qabiil dooni mayno qabiil waa kan barta maanta idi qabiil dooni mayno qabiil waa qaar Soomaaliya oo qarirada Afrika ugu awooda badneyd maanta iga dhigay inay Kenya iyo Imaaraad iyo Qursadaan iyo safiirro magaraysay gabdha maanta u soo diraan madaxdeeda waa qabiil wey 80 jirka qabyaalada aaminsan ee aan garanaynin in magaraysay adduunyada ka sii socdo ee aan fahansanayn hadduu ka sii socdo wanaag inuu dadkiisi iyo dadkiisa oga tago aan garanayn ayar korona Allaah kugu rido korona Allaah kugu rido nin iyo naag ba qabiil aaminsan korona Ilaahay ayaa kugu rido oo dhimo oo suxun u dhimo oo cadaabtana gal markaad adduunyada ka tagtid ee cadaabta gashid adoo qabiil aaminsan oo aaminsan dalkayga inuu burburo cadaabta Ilaahay ha ku geeyo sababta hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad adduunyada ka mid ah inay wanaag cibaadaystaan oo waxbarasho helaan oo nabad ku noolaadaan baad nabadooda hortaaganta korona Ilaahay ha kugu rido u duceeya 80 jir 90 jir qabyaalad ila hortaagan oo reerkanagi uu asaga wax ku soo qaadi waayey oo wax ku soo dheef way idaacadda la hortaagan oo hooyooyinka abaartu baabiisay iyo caruurtanada waxbarasho la'aanta ku dhacday niyad jabka ku rido Ilaahay asaga niyad jab ha ku rido oo korona Ilaahay ha ku rido oo Ilaahay ha dareensiiyo cadaabta adduunyadana ha ku tuso aakharan cadaabta Allah ku tuso inta wareegsan ee qabyaaladda ka fiyow ee aaminsan dalkayga inuu dib u soo noqdo ee aaminsan Soomaaliya sharaf leh inay dib u soo noqdo Ilaahay ha ka qabto korono iyo cadow oo dhan Ilaahay ka qabto Ilaahay jannada ha geeyo qofkii qalbigiisu saafi yahay oo dalkan aaminsan ummadda Soomaaliyeedna ka naxay Ilaahay meel fiican ha geeyaan leh ka xun ee qabyaaladda ila hortaagan ee looma dhani iyo adaa qaadibis booto soo dhammaatay dadba ana halkan ma ka habaari ummadda Soomaaliyeedna halkan bay ka habaari gorgor iyo daramna waa dalka waa xukuma gorgor iyo darab iyo harnacna dalka waa xukumaan guusha reer nabadii dhalol anagayna la jirtaa cadowgan qabyaaladda aaminsan Soomaaliga waa ka soo xirmaya cadowgan qabyaaladda aaminsan waxaa weeye suuqa waa ka soo xirmaya ugu dambeyn waxaad arki doontaan ayagoo wax aan wadno ee wanaag ee fiinaanta aan wadno ku daba feelay waan baraynaa dowladnimada ma yaqaanaan dowladnimada la baraya ma yaqaanaan wanaaga wanaaga la baraya farmaajada ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan hooyooyinka Soomaaliyeed da garab taagan waanu garab taagnaanayna oday qabiilow korona kugu dhac oday qabiilow korona kugu dhac kuwa maafiyada ee u shaqeeya Kenyan iyo Imaaraad adar macaana annagaa dalkan leh annagaa idinka difaacayno af iyo adima miday noqoto hadday noqoto dastuur waa kaa difaacayna hadday siyaasad noqoto waa kaa difaacayna hooyooyinkii Soomaaliyeed
ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ka muujiyay ee dareenka wadaninimo muujiyay ee hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha iyo dalkiiba jooga ka farxiyay waanu idin garab taaganna ee naga farxiya sidaad nooga farxiseen ee magarasho dareenkiina u muujiseen ee u tusteen umada Soomaaliyeed Xasan Firimbi iyo konta jirka mahadbeec la yiraahdo mahadbeec oo dhacs ilmaha yarka ku fusta arwa kooga haydi wa visa igris neer meesid filo visa barakadna meelay sababtoo ni waxa tahay oo MBA oo hadana ku eedaysan child minister ku eedaysan baad awaro konta jir adoo aha ilmo yarood adeer yabto tahay baad kufsanaysa waa raga kufsiga gabdhaha naga in lagu siibado ee mise way ilaysa waa magaraysay ilmaha kufsado aadiyad umada Soomaaliyeed waa guuleysatay Axmed Madobe iyo Dari waa ka tanazuleen wixii ay aaminsanaayeen iyo qaab darrada ay aaminsanaayeen maanta iyo barito waxa lagu cilaami doona lagu dhawaaq doona shir uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaah Farmaajo asoo title kiisowto asoo madaxweynaha dalka asoo magtaliyi ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo hor fariisanaya labada arrimbo haday qaataan doorashada 17 September Axmed Madobe iyo Dani idaaza maara waan galayna ma cabsareyn waxa weyna ku guuleysanayna aaminsan haday diidan oo yiraahdaan hor loo socon maayo oo horumar la gaari maayo oo doorasho la aadi maayo baarlamaanka Soomaaliya awoodiisa dib loogu celin shacabka Soomaaliyeed ay matalaan yaa dib loogu celin guusha reer nabadii nolol waa ka guuleysan cadawgan waa idin salaamaya anigu waa iska shaqaystaa barnaankaas horday duurkaas horday fursada yar in helo wixii abdheedan helo waan idinku soo tuuraya cadaaladda sheergareeya meelo fogaarsiiya life ka nasan mayno insha allah haddii la wada shaqeeyo hooyooyinkana laga farxiyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.